بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإقرأ Education Program عشر كيس ديداد إكيمستري قيب صمالي أها عشر رضي ديتحنا أها وحن سويت شيديني أنا قوام محمد عبد الرشيد موسى وحن كسويت شيديني إقرأ Education Program عشر كيو واسيدي تحنا أها وحقو لما هي عشر كيو وقدم بي أتم waxaanu ka hadalnay atomka wuxuu ka kooban yahay waxaanu ka hadalnay atomka waxa uu yahay caa waxaanu ka hadlaynaa nucleus sida hore kugu sheegay walaalaha casharkayga ku xiran sida tala ahaan ugu soo jeediyeen waxaan gartay inaan casharadeeda hadda ka tacdi ku soo daro insha allah summary kooban nucleus waa maxay nucleus xaggee bay ku jirtaa maxay tahay horta nucleus-ku waxay ku jirtaa center of the atom bartamaha atomka ku jirtaa sida halkan idinkaga muuqata sawirkan halkaa waxa ku jira waa nucleus soo nucleus-ki hore waxaan kugu sheegnay nucleus-ka inuu atomka kooban yahay saddex walxood protons oo ah positive charge calaamad balaas wata ku dar wata iyo electrons oo wata calaamad minus ah ama kajar ah iyo neutrons oo wata aan wadan wax calaamada okay maxaa marka halkan protoniski iyo neutroniski are in the center of the nucleus waxay ku jiraan bartamaha nucleuska ufis nucleuska bartamaheeda waxaa ku jira neutrons oo aan wax charge wadan iyo protons oo wata ku dar ama positive charge calaamad ku dar ah okay so nucleus is very small aad bay u yartahay very small marka loo eego atomka waa aad bay atomka marka loo eego dhexdiisa wax aad u yar weeye haddana wax cajiibka ay wato waxa weeyaan very dense aad bay u miisaan weynta muuqaalkeeda sizekeeda iyo waxa la yiraahdo isheeg culayskeedu waa farqi weyn baa u dhexeeya okay electroniski meeya marka electroniski waxaan idiin sheegnay inay electroniskan uu ka mid yahay waxyaabaha nucleus ku dhex jira okay halkan waxaa ka aragtaan nucleus contains protons and neutrons electroniski xagga sare yaala waa kuwan electroniski way ka baxsan yihiin nucleus way ku wareegsan yihiin waxayna wataan calaamad minus ah ama kajar okay halkaan aan imaano calcium wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo atomic number iyo mass number atomic numberkiisa waa 20 mass numberkiisana waa 4 okay atomic number-ku haddaba waa maxay atomic number tos atomic number-ka laftirkiisiina aan xukoogaana atomic number-ka waa protons waxa la yiraahdo mass number-kana waxa weeyaan protons-ki oo lagu daray neutrons-ki haddii marka aad rabtid inaad ogaato neutrons-ki afartankan oo mass number-ka ah ayaa waxaad ka jaraysaa waxa la yiraahdo 20-kan oo ah atomic number-ka then waxaa kuu soo baxaya neutroniski okay waxaanu hadda u gudbaynaa waxa la yiraahdo samarigii aan diyaariyey sato casharkeenna maanta maadaama aan kaga hadlaynay keliya atomica nucleus-ka so atomic nucleus is the small aad yari very small and dense miisaan nagu leeyahay cuf culays culays nagu leeyahy It locates in the center of the atom. Waxay ku taalaa centerka bartamaha atomka ku taala. Okay. It consists waxay ka kooban tahay neutrons oo non charged ah and protons oo positively charged ah. Okay. Atomic number-ku waxa weeyaan protons-ka. Halka uu mass number-ku uu ka yahay protons-ki oo lagu daray neutrons-ki. So, protons-ka hadii marka neutrons-ka u baahan tahay mass number-ka lagu siiyey ayaa waxaad ka jaraysaa
waxa la yiraahdo protoniski then waxa ku soo baxay neutroniski salaansa hadda calcium ku soo qaadanay mass numberka 4 buu aha 4kaasi protoniska een waxa la yiraahdo calciumta waa 20 so 4tanka waxaan ka jareynaa 20 waxa ku soo baxay 20 20gaas minus neutroniski 10 ka yag inta isku yagay insha Allah waxaan isku dayna 10rada inaan soo koobno waqtigan yareyno si si kooban ardaydu ay ugu fahanto casharka hadii xogaa la badiyo waxa muddo qof kliftigsin confusion ka qaadayo insha Allah hadii Ilaahay raado 10radeena way socon doonaan een sidaan tanahaa insha Allah ku wadi doonaa waana dadaali doonaa insha Allah hadii Ilaahay raado wa iqra education program mar labaad iyo mar saddexaad dhamaan dadkayaga la socda aad u maasan tihiin please insha Allah subscribe waana maasan tihiin assalamu alaykum ta'ala wa rahmatullahi wa barakatuh